magaalada tulli guuleed oo ku taala bariga waddanka ethoobiya islamarkaana soddon kilomitir u jirta magaalada jigjiga ayay mar kale dib uga bilaabmeen dagaallo u dhexeeye qowmiyadaha soomaalida iyo oromada oo marar hore ku dagaalamay deegaankan oo waxsoo saarka lagu yaqaano dagaalkan u dhexeeya qowmiyadahan oo wada dega dalka ethoobiya ayaa soo socday muddo sagaal bilood ah balse muddooyinkii ugu dambeeyey ayay xaaladda deegaankani deganayd ka hor dagaalka soo cusboonaaday dagaalka ayaa ka socda deegaanada ku teedsan mooyaale diri dhaba ilaa magaalada tulli guuleed iyada oo uu socdo shir lagu heshiisiinayo dhinacyada dagaalamaya oo ka socda magaalada naasareed oo ku taalla dhulka oramiya ayay ciidamada deegaanka oramadu weerar ku soo qaadeen tuulooyin hoos yimaada de degmada tulli guuleed sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanku arrintaas oo sii hurisay xiisaddan colaadeed ilaa labaiyo labaatan qof ayaa ku dhintay dagaalada halka dad gaadhaya ilaa siddeed iyo labaatan kalena ay ku dhaawacmeen dadkan ayaa da dhammaantood ah dad beeraleya sidoo kale dadka dhintay waxa ku jira mas-uul dhowaan loo magacaabay degmada tulli guuleed oo toogasho lagu dilay dhanka kale dagaalada iminka socda ayaa waxa ku barakacay dad gaadhaya ilaa saddex kun oo qof oo aanay ku jirin dadkii hore ugu barakacay colaadaha deegaankan oo muddo sanad u dhow soo jiitamayey colaadda ayaa salka ku haysa muran dhinaca dhulka ah iyadoo labada qowmiyadood ee soomaalida iyo oromadu ay midbata kale ku eedaynayso inay waddo dhulballaarhsi maadaama dhulka laysku haysto uu yahay dhul beeralay ah oo wax soo saar badan leh dadka soomaalida ah ayaa ku eedaynaya dowladda federaalka inay tuulooyin badan oo soomaalidu leedahay ku wareejinayso oromada weli ma muuqato waan waan rasmi ah oo lagu joojinayo dagaalka oo ka socda meelo badan oo ka mid ah dhulka ay ku muraynsan yihiin labada qoomiyadood